kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhowaada war waxay naga soo gaadhay geyiga soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo idinka iman doona xarunta t v ga star u ku leeyahay magaalada hargeysa warkana haddii rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla wadaagi doontaa anigoo ah fadumo ismaaciil muuse fadumo riyaad qodobada wararka ugu doorkaroon ayaanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a culimada waaweyn ee gobolka togdheer ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelo walaala oo dirir colaadeed dhowaan ku dhex martay deegaanada dareer weyne ee ceelif weyn ee hoos yimaada gobolka sanaag mulkiilayaasha xabkaha iyo faleenka ee dhirta beeyada ee gobolka sanaag ayaa digniin u diray haweenay ay sheegeen inay ka shaqaysan jirtay dhirta xukuumadda somalilandna baaq u diray mid ka mid a xildhibaanada soomaaliya ayaa madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ku eedeeyey inuu awood maroorsiya sheeganayo daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorkaroon balse intaynaanu gudbin qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aynu ku nasanno qadar xayaysiisa